war degdegah cabdirisaaq khaliif axmed oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada somalilan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi haddaba maxay tahay sababta uu isaga casilay xilkaasi iyaase kula teliyay guddoomiye cabdirisaaq inuu iska casila xilkii uu ka hayay somalilan warbixin arrimahan ku saabsan ayaan kuula wadaagaya muuqaalkan ee daawada intaan faahfaahinta warbixintan oo dhammaystiran aan u gudagelin waxaan si naxariisleh kaaga dalbanaynaa inaad haddaad ku cusub tahay janalkeen aada sobiskaraab inoo saarto furaga baleelka si maalin walba aad ula socoto warbixinnada iyo barnaamijyadaan halkan ku tebina adigoo gurigaaga jooga gorwalba iyo saacad weliba ayaanu halkan ku tebin doonaa amaanuu بأن أوربهن ذي وكتشر قداء دلقى سوماليا cabdirisaaq sí oo shir jir aydoo ku qabtay xarunta dowlada hooseee lasacaanood ayaa kaga dhawaaqay iscasilaadiisa guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan waxaana uu yidhi hadalkan waxaan iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka somalilan xubnimada golaha iyo xisbiga wadani eana ka tirsanaa ayuu yidhi cabdirisaaqa khaliifa gudoomiyihii golaha wakiilada somalilan sidoo kale waxa uu iska casilay xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu ka tirsanaa taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba uu ka baxay siyaasada somalilan sida ay horay u sameeyeen siyaasiyina ku deegaana guddoomiyaha is casilay cabdirisaaq khaliif oo si weyna u kala fogaadeyna somalilan kadib dagaalkii dhowr bilooda ka socday laasacaanood ee xarunta gobolka sool ayaa tallaabadan qaaday kadib xukuumadda somalilan ayaa ka gudbisay dacwada ayaa ku dalbanayso in la laalo xubinnimadiisa golaha wakiilada ee somalilan iyadoo ku eedeysay inuu jebiyo dastuurka somalilan waa sida muuse bixii cabdiyio sidoo kale xulafadiisa ay qabaan mudane khaliifa ayaa horaya si adaga uga <laughs> horyimid ee duullaanka musabixi cabdi iyo taliskiisa ku soo qaadeen sc c khaatumo gaar ahaana shacabka laasacanood isago oo la dareen noqday dadkiisa مسبيح عبد عبدي يا كبري مركي ويسع سلي قدومي عبد الرساق <applause> وحنا قدومي عبد الرساق <applause> وشاقي <applause> ان تلس كان موسى بيحي عبدي مقالة الله سبحانه دي حرون قبل كسول اي قما دي سيدو كليتو يسر سفين بيش عدو المهان تمر ايان وحنا وعد كمر ان مسبح بيحي عبدي سيدو ديسا حول فديسا ان تددكي سعي اللين ايان ويسوكو مركز كاسي سومالي لان قدومي عبد الرساق <applause> وحا مركز سمال ميو قدام بي وشير للاها سياسين تا يوسيد وكرا قرادة دا كسوغن مقالة دالا تعانو دي حرون قبل كسولة يودا شي باشا دولبان تيو حانا يكلا هل قاب کا مركزي و مركزي ساقع عسيلي كرا يو حلقا وحاو شاقي ان داد كي سي ديگان كي سي ولد دارين يا هاي اسلام مركانا و سنو غلين ان موسبه عبد يوسيد وكلا حلوفة دا وواتي مركزي

anugu ma yeelayo in muuse bixi cabdi uu markaasi isagu gumaado shacabkayga iyo sidoo kale qabiilkaaan ka soo jeeday ee dhulbahante markaasi loo yaqaano waxaana igu kalliftay sababta aan isaga casila xilkayga inaan dadkayga la dareen noqdo muuse bixi cabdi ayaa warar hoose aannu helayno waxay sheegayaan in waagu uu ku baryey oo hadal markaasi uu u moodayay kaftan in markaasi uua uga dhabeeyey guddoomiya cabdirisaaq oo markaasi la dareen noqday dadkiisa gudoomiya cabdirisaaq oo kusugnaa dhowrkii bilood ee u dambeysay magaalada laascanood ayaa abaabulayay dagaaladii markaasi ka dhacayay gobolkaasi ee u dhaxeeyey ciidamada jabhadda snm iyo sidoo kaleeto ciidamadamarkaasi xaqudirirka ah ee s c waxaana uu wacad ku maray ilaa iyo markaasi inuusan ka baxaynin magaalada laascanood ilaa iyo integodka goojacade uu ka sifaynayo isaaq iyo idoorka kusoo duulay waa sida uu hadalka u dhigayo gudoomiye cabdilisaaq shacabka kusugan magaalooyin ka tirsan gobolka sool iyo sidoo kaleeto جاء يسون ويجلس عزيل هذا قدامي يقول <applause> له وكل هذا لأن عبد الرسالة قليل. oo u dhashay beesha dhulbaantee sidauu markaasi go'aanka raganimada leh uo u qaatay islamarkaana uga soo jeestay meel dadkiisana markaasi dhinac ka raacay muuse biixi cabdina xilkii uu u dhiibay uu bannaanka u tuuray waxay sheegeen dadku inay garab taagan yihiin gudoomiye cabdirisaq lagana dhigi doono madaxweyneha maamulka khatuma state waa sida dadka markaasi reer s c ay sheegeene waxay sidoo kale intaasi ku dareen inay hiil iyo hooba la garabtaagan yihiin gudoomiye cabdirisaq aliif maadaama uu xilkii iska casiray somalilan hayay sabab markaasi jirta aawadeed oo dadkiisa awlalkaasi la dareen noqday waxay markaasi sheegeen in guryo iyo sidoo kaleeto hantiba ay u hurayaan naftoodana ay markaasi uhurayaan gudoomiyaa cabdirisaq maadaama uu muuse biixi cabdi gumaadka iyo sidoo kale dhibaatada uu ku wado ashacabka markaasi udhashay s sc ay kasoo horjeysteen somalilan ayaa markaasi iyadu iminka waxay wajahaysaa xaalado siyaasadeed oo culus oo kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka oo ay markaasi ku cadaadinayso in godka goojacacde ciidamadooda ay kala soo baxaan haddii kaleeto muuse biixi cabdi safarada debadda ee uu markaasi waddama markaasi geeska afrika ku yaalla iyo sidoo kale kuwa yurub ee laga xanibi doono oo safaradiisa iyo weliba akoonnada lacagaha ugu jiraanba ay beesha caalamku xalrimi doonto oo ay markaasi dhaqdhaqaaqiisa haka dagageli doonto haddii uu markaasi isagu kala soo bixi waayo ciidamada somalilan godka goojacade ee markaasi an la keenin tuulada markaasi loo yaqaano caynaba waxa uu markaasi muuse biixi cabdi la tashtay dadka markaasi ku hareeraysan ay ka mid tahay afarta layidhaahdo adna aadan oo uu u sheegay cadaadiska kaga imaanaya gaalada inama beesha caalamkaba uu markaasi isagu uu u baqayo nafsadiisa iyo sidoo kaleeta dhinaca dhaqaalahaba oyna taasi ku qasab tahay in markaasi ciidamada somalilan laga soo bixiyo godka gooja cadde somalilan waxay u muuqataa iminka in looga guulaystay dagaallada iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee muddada dhowrka bilowd ah ay ka waday gobolka sool gaar ahaan magaalada lasacaanood waa taas oo guddoomiyihii markaasi golaha wakiilada somalilan ee beesha dhulbaanta u dhashay cabdirisaaq khaliif uu xilka iska casilay isagoo markaasi dadkiisa iyo deegaankiisa markaasi difaacanaya waxauu sidoo kale guddoomiye cabdirisaaq aliif sheegay in somalilan ay markaasi iyadu isaaq ay u dhammeeyeen wax soomaalia layiraan la yiraana aysan jirin maadaama saddon sano ay ictiraaf been ah raadinayeen isaaq ayaa markaasi kala geeyey dadkii deganaa gobollada waqooyi ee soomaaliya ee haatan loogu yeero somalilan taas <tip> ayaanay ugu kalliftay inaan dadkayga iyo deegaankayga markaasi difaacdo guddoomiya cabdilisaaq isagu markii uu ku sugnaa gobolka sool waxa uu ahaa abaanduule qayb ka mid ah ciidamada c as c ayuu markaasi dagaalada iyo sidoo kaleeto dabaabaadkii weliba saanadda maaliyadeed ay u baahdaan uu markaasi isagu ala garaba taagnaa waxaana markaasi casilaadiisa ay ku soo beegmatay xilli khilaafka u dhaxeeya dadka hreer c a c sidoo kaleeto somalilan ee muuse biixi cabdi uu hogaaminayo oo cirka isku sii shareeray waxna laga qaban diiday garaadadii kusugnaa magaalada muqdisho iyo ruuxadoodu waxay markaasi soo dhoweeyeen ciscasilaada guddoomiya cabdirisaaq khaliif uu markaasi ku dhawaaqay caawa isla markaan xilkii markaasi somalilan oouu ka hayay bannaanka uu dhigay arintan ciscasilaada cabdirisaq khaliif waxay noqotay caawa mid ay dadku aad u hadal hayaan waxaana dadkareers si ay usactumayaan cabdirisaq khaliif oo ay sheegeen inuu yaha ininkarmeed maalin markaasi ninkarmeed dadkiisa la garabtaagan inuu difaaco hiryo hooba ay markaasi la garabtaagan yihiin قدومي عبد الرساق غليف وينو الدفاعينا وننفي عن سيدا او مركز حل كيساق عزيلي او ميل وغسو جيستي شمالي لان وانو كو تاقير سنهاي وانو كو غرب سينينا الهي بانا مهد اسكالي ان مدد دقال سعودي او اسوكو كو سوكنا الله سعانو دي حرون تقوب الكسور او نصان دي عنا او غب حين داد كيسان او وحان او شيغينا اساق وحبا اذين ما هارين واجيدان رلبهان تسيدا او مركز او دي عوغسو او dhinacuu markaasi isku raacay adinkana inkaga soo horjeestay ee walaalayaalu guryihiinna taga haddaad diidaan soomaaha baaruud iyo sidoo kaleeto qic waxaan ahayn dhagaha inka geli mayno ayay yihaahdeen ayuu yihi mid ka mid ah dadka reer s s c ee kusugan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iscasilaada guddoomiya cabdirasaq khaliif waxa uu markaasi la tashtay dadkiisa iyo sidoo kaleeto garaadka guud ee dhulbaantay garaad jaamac garaad cali oo markaasi isaguo ku sugan magaalada nairobi oo shalay gaaray halkaasna kulamo kala duwan la qaadanaya dadka reer c as c ee ku sugan magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya dadka reer s as c waxay markaasi tallaabadan uu qaaday guddoomiye cabdilisaaq kaliif ee iscasilaada guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ee bannaanka uu iska dhigay xilkiisa ay markaasi ku sababeeyeen dhowr sababood taas oo ay markaasi u fasiran karayeen in madaxweyne cusub